السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما تبعن شقنا هليبس ان ميت كمباني وحوية تكان هليب لأه اما بوكشا ساكل بلوك اللي يقانو وكويا لمقالة ظهر جيسة ويبنية وحل بادو باهنطاي هليب ديقاق كالون وصيدي ان يوروب وكالي اي نظيف ماش وطاهاي ما شاء الله تبارك الله سادو اركيسان وحل بوكا لندام سيهين تكانكا khudraddi hilibkii digaagii xawaashadii kaloonkii wax walba u baahan tahay inaad ka heli kartaa hilibku hilib walba ama kilo minus kilo ayuu hayaan oo gooni u moorgreysan ama gooni u xidhxidhan oo aad u nadiifa kaloonkan u xidhxidhan yahay digaagan u xidhxidhan yahay marka kulba ka doonayso inaad soo qaadanaysaa wuxuuna u fiican tahay dadka markiiba doonaya inay dukaanka ka baxaan oo intay iibsadaan degdeg دونينا كويب سدان أما حتى دين عن نظافة وإحنا ما مريان ولا تخصبا مريا ولا وح كلام مريا دتك أنت بدن ما كي ما دان هرجيسة أما دت دي جنبه دتك قاربة كير وسبسة نظافة دين على هلبك ما شاء الله تكان سدان وكلا أيار نوقفورا مجال ذا هرجيسة وانك ضانا كرنا هلب سدان وكلا أحد حرن ما شاء الله ود أركيسان ماشي سن نظيف تي ذا سدان نظام سنتهاي sida midal ba sabr oo kale xirxirayeen ma sha Allah hadaan ka yara warano dhinaca qiimaha hilibka la siiyo magaalada Hargeysa say dadku u ogaadaan nus kiilaha lo'da waxa la siiyaa 30,000 oo shilin 30,000 wuxuu la dhigan yahay $3 iyo bad marka kiiloga lo'du wuxuu noqonayaa $7 dollar ahaan adiga nus kiilahaadu waxa weeyaan 35,000 oo la dhiganta $4 kilo gaadan noqonayo $8 geelana nus kiilahiisu ama ha noqdo suqaar ama duqad ama hilibka caadiga wuxuu noqonayaa nus kiilahiisu 25,000 oo waxay la dhigantaa 25,000 $3 marka kilo gaadan wuxuu noqonayaa $6 iyaduna ma sha Allah wad arkaysaan sidoo kale xirxidhan mid walba kiilo iyo nus kiilo qof walba ka u baahan yahay buu halka ka qaadanayaa miisaan way ku saareen haddaad doonaysid inaad in kale ku darsatid hilibo kale isku dhex dartid deliveryna wuu sameeyaan dadka oo gurigugu keenaan kolba branchka ama suuq ama dukaanka iyagu leeyihiin ay kuu dhow unbaad qabanaysaa 4 branch ayay leeyihiin mid wuxuu ku yaalaa xaafadda masallaha midna wuxuu ku yaalaa xaafadda new hargeysa midna wuxuu ku yaalaa xaafadda jigjiga yar midna wuxuu ku yaalaa xaafadda buurta kala jeexan ee u dhow jigjiga yar 4 branch ayay ku leeyihiin magaalada Hargeysa masha Allah neef kala qalanayana way u qalaan 580,000 oo Somalian shilinta ah ayay ku qalaan oo la dhiganta waqtigan xaadirka ah $7 la dhiganta marka mashaal intii ku qalaan ay ku soo dhalifagranayaan maalay meesha doonaysid ama xataa ku soo doonan kartaa masha Allah waa taa xawaashadii kala nooc ahaa cunto lagu dariyay hays iibinayaan aad ka doonaysid ka dooranaysid ama hilib ha noqdo kaari ha noqdo suugo ha noqdo kaluun ha noqdo digaag ha noqdo yani ay shay aad u baahan tahay dhinaca cuntada way hayaan waa taa khudradii lagu dariyay cuntadana ay hayaan hilibkina ku hayaan xawaashadina ku hayaan masha Allah isku hal meel baad ka wara heli kartaan alaabta oo dhan oo sideeni oo kale tukaamadani hilib xalaalka oo kale ee dibadaha oo kale ah ood u baahneen inaad kolba halkana hilib ka qaadatid meel kalena ka qaadatid khudradii cuntada halkan ayaad one place ka wara helaysaa masha Allah xawaashi kalena waa kuwan cidii kuwa kale ayaa kuwanba isla rabta waa taa xabashadoo dhan maasha Allah ayaa noocaad u baahan tihiin waad ka helaysaan xabashadoo dhan way dhammaystirayn Hargeysa dukaanka kale maaha dukaamada oo dhan baa inta badan laga helaa xabashada cuntada ama kuwa keegaga lagu sameeyo sida kaa kale aad arkaysaan vanilihani oo kale maasha Allah dadka inta badan markay dibadaha ka yimaadaan waliba ciyaal wataan waxay ka warwaraan digaagii ama chicken and chips-kii ma ka helayaan magaalada haawi ka helayaan waa kuwan chicken-kii oo moorgreysan oo frozen ah ood helaysid nus kiilo intaba kolba qof walba inta uu u baahan yahay
xataa how chickenkii isku xidhnaa waad helaysaan ee chickenkii weynaa ee ofanka la gelin jiray, kuwan yayar baad helaysaan. Saddexda way hayaan, waxay hayaan afartaba way hayaan, waxay hayaan chicken legs, waxay hayaan chicken breast, chicken wings iyo whole chicken. Kolba qofku kow doonayo maashaallah waad arkaysaan. Kuwani Brazil ba uga yimaadaan, laba nooc weeyaan, ama Brazil ba uga yimaadaan ama Turkiga uga yimaadaan. Kan weeyaan ka Turkiga ka yimaada, ka kalena wuxuu ka yimaadaa wadanka Brazil. Mid walba taariikhdiisii xagga sariig horoo qoran tahay, expiry date-kiisii sida loo ogaado markaad iibsanaysid, goortu dhacayo iyo goorta lasoo sameeyeyba. Maashaallah saasay xidhxidhan yihiin. Marka dadka ka warwaraya ciyaalkaygi ma ka helayaan chicken and chips magaaladii, markaan tagno Hargeysa way ka helayaan, wax walba way ka helayaan. Cheeseski xataa saamujada tukaankan hadda ma hayo, laakiin supermarketyada caadiga way hayaan. Cheeseki slice-ka ahaa burgerada, roodooyinki burgerada, chipski caadiga frozen-ka ah way hayaan, adigoo shiilanaysay. Waa ka maashaallah whole chicken-ki oo frozen ah isaguna, isagana Turkiga laga keenay. Chicken wings-kina waa kuwa, kana waa kaluunkii. Kaluunkina kilo ama minus kilo ayay kaa iibinayaan. Kiloogu hadda wuxuu taagan yahay 4,000 oo shilin. Marka kiloogiisa la iibsanayo 4,000 waxay la dhigan tahay $5 oo kale hadda waqtigan xaadirka ah. Maasha Allah, kolbaad ka doonaysid nus kiilo, kiilo waad ka helaysaan. Maasha Allah, dadka inta badan way ka warwari jireen, waxay odhan jireen ma suuqi Hargeysa basic ahaa, iyo dadka isjiidiyeen, iyo ma mar meelaha uskagaa, ma meelaha san tigaya, ma u baahnayd tukaan. Sidan oo kale ayaad xaafadaha 4 xaafadood hadda degantahayna wayba kuu dhoyihin maasha Allah. Haddayna kuu dhoweyna kolley kama fogaanayaan maadaama 4 branch haystaan. Hal mar unbaad shoppingkaaga soo samaysanaysaa oo wax walba doonaysid oo kuu moorkareysan oo kuu cleana oo waxba kaa taabaneen. Ood ka baqayaan inay bahla soo taabteen ama duqsiyaal mareen ama ayo shay taani ii dul mareen, iyagoo nadiifa ayaad maasha Allah iibsanaysaa. Maasha Allah tabaarak Allah. Kamaad waataa maasha Allah arkaysaan, wax walba tukaanka way yaaliin, waxaad uga baahantihiin oo dhan. Tukaamo badan oo Hargeysa sidan oo kale xawaashiyada iyo supermarketyada oo dhan Hargeysa way iibiyaan alaabta frozen-ka ah, chicken-ka iyo kaluunka iyo waxaa way iibiyaan. Laakiin tukaan hilibka keliya u takhasusan ilaa hadda kanun baan arkay Hargeysa. Branchadiisii kale na ayo kan ayo branchadiisa kale umaanu aragnay. Laakiin kuwa kale supermarket iyada way hayaan chicken-ka iyo chips-ka iyo kaluunka iyo chicken-ada kala nooca iyo seasoning-ka way hayaan. Laakiin tukaan sidan khudradda iyo hilibka isku meel iibiya kanun baan ilaa hadda arkay. Insha Allah way jiraan, maybe ina qaar kalena jiraan magaalada aan anagu arag. Ka maasha Allah tabaarakallah.